sanad kadib markii madaxweyne Muuse Biixi ku guuleystay hoggaanka dalka ayuu markii u horeysay safar ugu baxay gobolada bariga Soomaaliland waxaana saaka si ballaaran loogu soo dhaweeyay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. madaxweyne Muuse ayaa la filayaa inuu maalinta Salaasada u gudbi doono dhinaca magaalada Burco isagoo xariga ka jari doona xabsiga weyn ee magaaladaasi oo qayb ka ahaa mashaariicdii xukuumadii madaxweyne Siiraan dhagax dhigtay. maalinta Arbacada ayaa la sheegay in madaxweynaha iyo wafdigiisu gaari doonaan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmareed. madaxweyne Muuse Biixi ayaa gobolada socdaalka ku marayo waxa uu kulamo la qaadan doonaa qaybaha kala duwan ee bulshada. lama oga in madaxweynaha iyo wafdigiisu u gudbi doonaan dhinaca gobolada Sool iyo Sanaag. hase yeeshee safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ku soo beegmaya isagoo toddobaadka hore isku shaandhayn iyo magacaabis ku sameeyay golaha xukuumaddiisa balse aanu bulshadu u bogin iyadoo ka filayay mid intaasi ka ballaaran. sidoo kale waxaa safarka madaxweyne ugu baxay gobolada bariga Soomaaliland ku soo beegmayaan iyadoo ay wali taagan tahay xanaftii siyaasadeed ee ka dhalatay doorashooyinkii madaxtooyada Soomaaliland isla markaana ay wali tuqraq isku hor fadhiyaan ciidamada Soomaaliland iyo kuwa Puntland ayna cabashooyin badan ka taagan tahay goboladaasi. safarka madaxweynaha Soomaaliland ee gobolada bariga ayaa waxa uu la kowsanayaa iyadoo magaalada Banaan ee gobolka Sanaag ay ka socoto ololaha madaxtinimo ee Puntland kuna sugan yihiin qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweyne ee u tartamaya hoggaanka sare ee maamulka Puntland. magaalada Laascaanood ayaa waxa wali ku sugan wafdigii xukuumadda iyo xildhibaanadii golaha guurtida Soomaaliland kuwaasoo doonaya inay ka qayb qaataan nabadeynta colaadii beelihii ku diriray koonfurta gobolka Sool balse goqoshii nabadeynta loo raray dhinaca magaalada Jigjiga. safarka madaxweynaha ayaa dad badan ku tilmaameen in muhiimadiisu la xiriiro sidoo meesha uga saari lahaa dhaliilaha mucaaridka ee ay ku sheegaan intii uu kursiga ku fadhiistay madaxweynuhu inaanu safar ugu bixin gobolada bariga Soomaaliland. haddaba su'aasha taagan ayaa ah safarka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wax ma ka bedeli doona tabashooyinka iyo duruufaha siyaasadeed ee ka jira gobolada bariga Soomaaliland. Kaysa Axmed Digaale, SABC TV, Hargeysa.